مناسبة لغوصو مدقة حكتة بريسكو وصب ولو تجابي اي مقالة الجوار اي اللغو قد تمانتا مقالة الجوار اي حرونتا دولت قبلات كيرشبه اللي حكتا ايسو دياريس اي شكت اللمقه بحثي دوادا قروب اي اوحا بندق اي دي كسو دايب لاي مدحوينها دولت قبلات كيرشبه اللي محمد عبدواري اي مسؤولين كتيرسان مامول كيرشبه اللي اي كان تقمد الجوار اي بلشد كردقن جوار وقورين اوحا هلكا كهاللي مريم حاج داود اي دكتور محمد علي سياد أنت ما يبيش كده بس وزارة بيرة كود بسرعي كلامها فما أنا بروح أتكلم غير لينا كان عصفور ده ما هو سلامتي وسوق يدلي لكن هذا وقت عمر إذا دام بروح دي تقول لك تقولي لي وقت وياك حيارها وبرسنتيش كنا عصفين وحن بس ما رح تطلع لينا تورك مهندس وبريس مركي أركي وكم سمي مشروع مشروع أو رمضان بريس Poliska wa matan soko dar ka labar oo ku sanan ee tuulka laga beerto qabliga ugu horeeyay Poliska qabiga sidoo kale waxa isin dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Barre wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleed Kirshabe le Maxamed Bashiir Qaasi markii xidda dowladaag farxad weyn ayaa ii gelisay waxaan si wanaagsan adigoo maanta beerley ah ee ka soo shaqeeya beeraha Priska iyo adigoo aad gudoomiyaha degmada ah ee ka soo shaqeeya beeraha Priska ina maanta wax ku wada ah maqaala ugu faahfaahsan farxad gaar ah ii tahay waxaan soo dhaweyneynaa sida balanta ay ahayd ama balanta Hirshabeelle ee adigoo horta xiisid in aan wax ku darsano cid kasta ay wax wada bilaa shuruud aan wax la qabano ama wax aan u qabano degmada ama magaciisi ishaq Hirshabeelle degmooyinkiisa kala duwan ee tuulada waxaan leeyahay qofka inaan ku dheeraa labanaba waxaan ku dhawaan doonaa wadda magaalada beeraha si uu rasiir ugu soo gooyo magaciisa dowladda Hirshabeelle arrowa Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare labada gobol labada gole ee baarlamaanka iyo ee golaha wasiirada kasoo qayb galayaasha assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu mudane madaxweyne halkaani waxaa lagu soo bandhigay tijaabadii bariiska lagu sameeyay group companygan group waxa uu mudanyahay mudane madaxweyne in la dhiirigeliyo la garab istaago aad ayaan ka wasaaradahan ugu faraxsanahay waxayna mudan yihiin in la garab istaago khudbada qiimaheeda iyo sharafu ay leedahay aqoonta beeraha adaa noole marka hadal badan noogama furno guda madaxweyne kusoo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare aad aan ugu faraxsanahay dan wadaag iyo aqoon yahanada beeraha la shaqeeya